أدوى سليمان القانوني وحرد الشيء تاريخ ده هجري مركي هيت سقال بقل بشي سفر لحده دي بلغة الماما وحرد الشيء مقالة ليدا ده ترابزون ترابزون ومقالة كتالة بحر الأسود وحي كسو هرچيد ده ودن كانوا إيمانك قبصده الراشين كي يقرم كالليدا ده تطار كان مسلمين تا ee raacsiisna in dawladdan kale ee Ukraine ee hadda Putin qasabka ku qabsaday waxay ka mid ahayd dawladda Uthmaniya al-Qiram balayda wa Tatarki kasoo horjeedkiisa waa magaalo ku taalo xeebta ah waxa uu Abu Yazid II abihi wa Sulaiman abihi wa Salim awowgiina wa Abu Yazid II بايزيد نوحى أبيه محمد الفاتح كما معروف يلا يقانه إسطنبول نكي فرطي وسليمان كان ووغي سلبات طرابزون مركو كرد الشيء وحيدا دان أبيه سيقو كتاب هيا أيو إنا كان ورد الشيء دبتنا تيمونا قيس بغرطو يروي هيا إساقو كبرك إسان يوبحي سليمان نبي سليمان يا ملهاس إنه أكاده أكله أي سليمان ولا بحر طرابز وما قالوا قال كم نص لورنشري وعائلة دولته بيزنطيين تهيدا أب سمايستين سيب مركي إسطنبول أيك قبصدين دولته لاتين كو أيك قبصدين بيزنطيين تني من كي لورنشري وحنا كم تيدول كيو فرتي محمد الفاتح نكا إسطنبول فرطي هي مقالة دانا هرأو فرطي وحاها ويلك قوله لب ايو ابهي دالي سليم إنان كلام لحين هبل بدن بولا ولا لها نكا كاني أحيدا دان وحو لكوري ويل قاد ديگا مدينة دو ودالي او اي صاحب هايين قاد ديگا سونين عالم وعالم الدين متصوفة هانشري والله إذا هذا يحيى بن عمر أفندي وحما علموا هانشري خير الدين أفندي نشيخ عانو لورنشري تبان شر ميلها مركو قاري دقن كي أي لها يمحي هيد المها بقرر هذا مركا لقود أيوه وحلو ديك شري حفلة تبان شر مركو قاري بحفلة لوردقاي أبيه آد بود دنين أيي مركي وقان قاري كدبنا awowgii ba waxa loo weydiiyay isna gobol loo dhiibo dalinta markay 20 jirrada ku dhadhow yihiin ayaa gobolada yar yar la geyn jiray si ay u soo tababartaan oo maamulka ugu soo tababartaan marka aabihi oo Trabzon haysta ayaa wuxuu wiilkiisa awowgii uga codsanaya inuu isna meel loo dhiibo aabihi Salim بايزيد نمدي سيرير بو كمديه نينكا وينو احمد ليدا هدا جرو سو دغايا انو اسغو بورتويدا قبصدو ان ماركاي عبار ليسكو علعليي اخيرا كف ما ليدا هدا مامولكيدا لو ديبي كفي قرم تاسه كترسنت ماركا ومشي كوات سليمان ومدح كان نقضه كف ماركو جوغي مدو marka aabihiina gobolka ka soo horjeeda ayuu haysta awowgiina waa boqorka wadanka oo dhan aabihi hunguri ba galay boqortooyada sidoo u qabsan lahaa isaguna dhaxal sugihii rasmiga ah ma aha aabihi ciidamo ka haystay isagoo dhowr iyo 30 doonyood xawaalays wata ayuu u gudbay xaqii inanku gobolkii u haystay qiram gobol loo isku dayay inuu isku qabsado isagii aabihi Bayezid dagaal ba dhaxmaray dagaalkii waa lagu soo jabiyay laakiin aabihi waxay wada socdeen inkishaariyinta nimanka la yiraahdo raalli ahaada taariikhdii laga waramayo waxa fiican qofku inuu sawir guud haysto magacyada tan iyo magaalooyinkan aan akhri doono iyo waxaan oo dhamina waa wax wada jadiida mesela kafadan sheegayo
iminka Feodosia la yiraahdaa waaga waxa xukumi jiray oo lagu xoreeyay Genoa Genoadan talyaaniga boqortooyo ka jirtay ba meesha xukumi jirtay oo lagu xoreeyay magaalooyinka aynu sheegsheegi doonayo waxa soo dhama wax idin ku cusub laga yaabo inay noqdaan macarko u guras la yiraahdaa abbihi lagu soo jabiyay akhiran inkishaariyiinta nimanka la yiraahdaa waa dad askarinimo gaar ah ay u tababari jirtay dowladda Cuthmaaniyiinta ah oo aan qabaa'il lahayn ama ha noqdaan addoomo yaryar oo la soo helo la xoreeyo ama ha noqdaan caruur yaryar oo sidooda loo qaatay dad min caruurnimadoodii qadiyada tani waa qadiyadii ay ku soo caanbaxeen ayuubiyiinta qolo loodhan jiray marka dad yaryar oo militarinimo loo tababaro dowla lmamaaligta maqashaane 267 sannadood talinaysay waa nimankan oo kale ahaayeen waa dad loo train gareeyey askarinimo aan qabaa'ila shaqo ku lahayn iyo reerahaysahay oo dhan inkishaariyiintaasi waxay raaceen Saliim dabeetana odaygii baa la inqilaabay Bayazid ahaa boqortooyadii Saliim baa qabsaday Sulaymaanna dagaalada kama qayb gelin gobolkiisii yara ayuu iska joogay markii uu qabsaday ayaa abbihi wuxuu dagaal la galay walaaladiisii kale ishayeen iyo wixii oo dhan laakiin wuu guuleystay una cala kulli xaal inuu wadanka qabsado inankii Sulaymaan hawa loo yeeray Istanbul baa la keenay waa la soo dhaweeyey abbihi baa hadda boqor ah dabeetana waxa la geeyay magaalo la yiraahdo Manisia Manisia waa Sanjaq Sanjaq markaad maqasho afkii Turkiga hore waa wilaayadka waa gobol nim maamulo waa magaalo u dhow Izmir magaaladan la yiraahdo odayga Bayazid loodhan jiray baana guri boqortooyo ka dhistay inta badanna waxay ahaan jirtay dadka waliyul ahdiga noqonaya meelaha lagu sii tababaray dowladda ka agdhow Istanbul agteeda Manisia la keenay marka Manisa meesha la yiraahdo halkii hore ee kafa 3 sannadood buu xukumayay intii abbihii madaxweynaha ahaana wuxuu xukumayay meesha tan ninkani waqtiga uu dhashay Sulaymaani waa markii Andalus laga soo saaray muslimiinta 1492 meelahaas laga soo saaray sene 1495 meelahaas uu dhashay waa waqti muslimiinta galbeedka laga xoog batay dowladaha reer galbeedkuna ay xoog bateen waqtiga waxaa jira markaa laba dowladood oo aad u xoog badan oo baxriyada leh ciidamada badda ugu tirada badan leh haysta sideedabana waxaad ogaataa dunida taariikhdeedii dambe dowladda badda ku xoog badan ayaa ah inta badan dowladda dunida ugu xoog badan ee Boortaqiisku ama Isbaanishku markay baxriyadoodu xoog badnayd dee ilaa iyo Maraykanka waa kuwii qabsaday gumaysanayay ilaa iyo muslimiinta soo jebiyeen North Africa oo dhan qabsaday ra'su rajaa'i saalix meeshan Cape of Good Hope ka soo wareegay barigiina kan qabsaday Mombasa iyo dhulka kan oo dhan way qabsadeen ilaa iyo Muqdisho ay qabsadeen horuusii socday Babul Mandab buu qabsaday uu ka wareegay Hormuz buu qabsaday iyo jasiiradda yar ee meesha ku taalla India Ahmedabad gobolkii loodhan jiray waa haysteen ayuu qabsaday dadka muslimiinta ishta wa meeshan imka Indonesia la yiraahday qabsadeen waxay ka taliyeen badda dhammaanteed waxay ku talagaleen inay cidhiidhiyaan wadooyinka dhaqaale ee India iyo Yurubta kaloo dhan isku xidhi jiray Yurub markaa waxa u caansanaa dowladdii ad-dawla al-bandiqiyya banaadiqa bandiqiyya waa Venice magaaladan la yiraahdo marka dowlad weyn oo talyaaniga ka mid ah ay ahayd oo talisa dowladda iyo Cuthmaaniyiinta nooc isku xidhna dabeetana waxay ahaan jirtay magaaladoodu meelaha ugu badan ee baacmishtarka wixii India ka yimaada ama tariiqul xariir jidkii loo dhan jiray marayaan ama badda casbay soo maraan dabeetana Masar bay yimaadaan Iskandariya yimaadaan halkaas ay ka baxaan Boortaqiiska iyo Isbaanishku waxay ku talagaleen caalam al-Islaam inay go'doomiyaan oo ay ka xagga dhaqaalaha kala dagaalamaan markay Andalus iyo intaasi qabsadeen ay xoogaysteen waxay xidheen markaa khaliijka meel kastoo laga galo ama Babul Mandab ha noqoto ama khaliij al-Carab aw khaliij al-Faris
meeshaasi jasiiradaha ku taalla ha ahaato, way xidheen. Marka waxay noqdeen dowladaadu xoog badan, isla markaa caalam alislaamina wuu burbursan yahay, oo markii andalus la qabsanayay cid u gargaarta lama helin. Xagga kale waxaa soo baxday Boortaqiiska iyo dowla Safawiya oo shiica ahayd ayaa heshiisiyo wadagaliya xidhiidh ah dowla Cuhmaniya dhammaantood inay colla wada yihiin. Heshiisyada kutirikuteena baa soo baxday Boortaqiisku inay rabaan Madiina intay qabsadaan xabaasha Nebi Maxamed inay lafaha kala baxaan, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee ciidamo cuntay inay la baxaan Nebi Maxamed jidhkiisi inay meesha ka qaataan, oo inta la geeyo Yurub lagu gorgortamo Baytulmaqdis in la soo celiyo. Baytulmaqdis gacanta muslimiintu ku jira, dowla almamaalik baa haysata. Marka in dib loo soo celiyo Baytulmaqdis waxay u mareen dariiqa dowla Cuhmaniya xaqan haddaynu jabin kari weyno, kuwan baa jilicsanay intaynu xaqan marro in lala baxo ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisi. Dowla Safawiyana way kula heshiiyeen baa la sheegaa. Warkaasina wuu soo baxay. Odaygii dhalay Suleymaan Ilqaanuuni dagaaladii Yurub muu bilaabin ee wuxuu u soo jeestay horta inuu caalam alislaami mideeyo, dabeetana uu Boortaqiiska ka hortago, isagu go-aankaasuu qaatay. Kadib dagaal buu qaaday, wuxuu ku qaaday labadii dowladood ee meesha ka jiray. Midi waa dowlat almamaalik ee Masar haysatay, Masar uu qabsaday, iyo Dimashq iyo Xalab iyo intaasoo dhan uu qabsaday. Dagaal labaad buu qaaday dowla Safawiya. Dowla Safiya wada maqashaan waa Iraaniyiinta tan. Iraaniyiintani waagaa dowlad xooggan bay ahaayeen, ilaa Georgia, Armenia ilaa iyo Baxri Alqazwayn ayay ka talinayeen. Asalkoodu waa nin la yidhaahdo Safiyaddiin Al Ardabili. Ardabil magaaladan la yidhaahday waa Iraan gobol ka mid ah. Ardabil magaaladu weli waa jirtaa. Magaaladan nin wadaadoo suufiyo oo joogay ayaa dariiqo sameeyey Safawiya la yidhaahdo. Suufi Shaaficiya buu ahaa, madhaba Shaaficiyada haysta. Dabeetana dariiquu sameeyey dariiqo xamaasad badan bay ahayd, aad bay u faafeen, way ballaadheen. Dariiqadii waxay qabsatay barigoo dhan, iyadoo madhabkii Ahlu Sunna weli rumaysan inaan waawowo ahaa Al-Khoja Cali la yidhaahdo ayaa shiica noqday. Dabeetana dowladdii waxay isu bedeshay, nin siyaasiyuu noqday, dowlad buu qabsaday, shiicuu noqday Raafida Ithnay Cashariyadu ku biira. Marka waa jaddahu Al-Khamis Ashaah Ismaaciilka Safawiga ee muslimiinta qasabka ku shiiceeyey, awowgiisi shanaad buu noqonayaa markaa Safiyaddiinku. Meeshuu qabsadeen dowlad ballaadhan bay noqotay, Ahlu Sunnuhu laayay, qasab wuxuu kaga dhigay Iraan shan qarni horteed muslimiin Ahlu Sunnaa bay ahaayeen. Inta madhabka yara shiicadii labada Iraan buu wuxuu ka yimi Lebanon. Madhabka Lebanon baa u culamo ahayd Iraanta tan, iminka ay cagsiga tahay. Dowla Safawiya markay qabsatay qasab bay ku shiicaysay muslimiintii, ama waa lagu dilayaa ama shiico. Xaggaana qasab baa lagu kiristaameeyey, wixii xaggaa xigay. Saliim Ilqaanuun, Saliim ninka loo yidhaahdo oo ah Suleymaan aabihii, reer galbeedku markay dacaydeynayaan waxay u bixiyaan Saliim da Grim bay yidhaahdaan. Saliimkii caabiska ahaa, nin adag buu ahaa baa la yidhaahdaa. Faransiiskuna waxay yidhaahdaan Saliim la Tribal, Saliim Rahiib. Wuxuu bilaabay inuu caalam alislaami mideeyo. Markaa wuxuu qabsaday Masar iyo dowla almamaalik oo dhan, Jaldarin macarka la yidhaahdo ballaadha buu Safawiyiintii ku jabiyey, ilaa iyo caasimadoodii buu qabsaday. Kadibna dowladda ballaadhan intuu dagaaladan ku soo jiray, Suleymaan Ilqaanuuni wuxuu u diri jiray Adirna. Adirna wax waliba malaa inaan sharxaabay u baahdeen. Adirna waxaa la yidhaahdaa waa magaalo ku taalla qaybta Yurub ee Turkiga,
turkiga qayb baa jirta yurubiyana oo istanbul baa qaybisoo badhna yurubiya badhna xaqanye marka gobollada yurub oo rumiliya baa la odhan jiray rumiliya rumiliyan berigii dambe waxaa soo hoos geli jiray baltiiqan oo dhan yacni waxaa soo hoos geli jiray maxaa la yidhaahdaa bulqaankan u jeeday oo dhan montigro iyo serbiya iyo bosniya iyo maxaa la yidhahdaa macedonia iyo waxaasoo dhan baa soo hoos geli jiray markii dambe rumeliya qaybta bulqaanka turkigu magaalada koowaad ee u kala wadaagay gobolka xukunta ee dirna la yidhaahdaa si aan dagaaladii yurubiyanku u soo guurin ayaa Suleymaan Al-Qaanuni aabbihii wuxuu u diray intuu dagaalada xaggan ku maqan yahay inuu isaguna joogo maxay waqooyiga qaybta yurub inuu joogo xuduudda waddanka ilaaliya xagga waqooyiga odayga Saliim Al-Awwal baa lagu tilmaamaa ilaa shan sanno ilaa siddeed sannadood meelahaas buu xukunka hayaan filayaa markii dambe isagoo sii socda adirnadii ku socda jurlo magaalo la yidhaahdo maraya ayaa ama taacuun ama sun waxbaa ku dhacay uu dhintay dhakhtarkiisii baa qariyay geeridiisa markaa wasiiradii quraa loo sheegay biir maxamed baasha iyo axmed baasha iyo mustafa baasha saddexda wasiir baa loo sheegay dabeetana waxay go'aansadeen in la qariyo geeridiisa ilaa iyo inta uu Suleymaan Istanbul ka tegayo ee boqortooyada ka qabsanayo waayo jeesh kale alinkishaariyiinta la yidhaahda cabsi laga qabay had iyo goor boqoradu markay isbedelayaan khalkhallay samayn jireen markaa intuu boqorku ka gaadhayo caasimadda in la qariyo ciidamadii cidna looma sheegin Suleymaan aqa nin la yidhaahda la diray waxa la yidhi u tag Suleymaan u tag u sheeg aabbihii inuu dhintay Istanbul la qabadhe adirnu joogay waa ka tegey Istanbul buu tegey markuu maantoo kale Istanbul galay ayay berriyoo kale meydkii aabbihiina la keenay yacni markuu dowladdii la wareegaa berriyoo kale meydkii aabbihii la keenay oo ay la socdaan nimankii madaxda ahaana Sebtembar dabayaaqadeedii baa lagu tilmaamaa adigu 30kii Sebtembar meelahaas bay ahayd meeshii buu qabsaday boqor buu noqday Suleymaan maxaynu ka sheegnaa markaa taariikhdu waa duruus aad u qaaliya laakiin waxaa aad aan suurtagal u ahayn 64 sannadood buu boqor ahaa waa boqorkii ugu dheeraa dowlad cuhmaaniya waa boqorkii tobnaad marka hore cuhmaan Al-Awwal oo ah cuhmaan ibnu artagar artagar allawa ninkii sameeyeyba dowladda cuhmaan Al-Awwal marka laga soo bilaabo isagu waa boqorkii tobnaad ee dowlada cuhmaaniya waa boqorkii ugu xoog badnayd dowladdiisu waxaa la tilmaamaa ninka kani 10 sano iyo dhowr bilood muddo lagu qiyaaso goob dagaal taagna 10 sannadood iyo dheeraad ayuu goob dagaal joogay cimrigiisa intii badnayd bay dhahdaan markuu gaboobay mooyaane intii kale isagaa ciidamada hogaamin jiray goob dagaal la wuu taagnaa wuxuu geeriyooday isagoo goob dagaal jooga oo isfit magaalada la yidhaahdo Siktivar waa magaalo ku taalla Majar waa Hungaria Hungary koonfurteeda magaalo ku taalla qalcada isagoo xisaar ku haya ayuu geeriyooday noloshiisa intii u badnayd dagaal buu ku jiray 13 ghazwo 13 dagaal oo waaweyn oo caalamiyu qaaday intii uu waqtiga uu noolaa 13 dagaal buu qaaday oo taariikhda dunida wax badan ka bedelay waxay dhahdaan intuu faraska fuushaanayo soconayay 84,000 oo kilomitir buu faraskiisa ku jiray bay dhahdaan 84,000 oo kilomitir 84,000 oo kilomitir waa imisaad umalaynaysa dunida muxiidkeeda ma taqaanaa ninka intuu Mombasa ka baxa xagga bari u kacee galbeedka ka soo gala imisuu socdaad umalaynaysa waa 4,000 oo kilomitir waa 4,000 iyo 75,000 kilomitir meelaha weeyaan that means Suleymaan Al-Qaanuni fars isagoo fuushan buu dunida ku soo wareegay weeyaan intaas goob dagaal buu taagnaa uu soconayo faraska u fuushanaa waxay dhahdaan wuxuu ka taliyey
oo ciidamadiisu bariya galbeedba u mareen saddexdii qaaradood ee dunida markaa la yaqaanay. Dunida markaasi Maraykannadan inaynu uguma xidhnayn, Australia waxaan ina wax buuran ma ahayn oo la garanayo. Dunidu saddex qaaradood unbaa markaa bini aadamku boqortooyin ku dagaalami jireen: waa Afrika, Eeshiya iyo Yurub. Saddexda qaaradood ee la yaqaanaba alcaalim alqadiimi biru wa baxru dagaal buu ka galay. Waxaa la yidhaahdaa waa boqorkii muslimiinta ugu badnaa ee isdhex taaga ee qabsada qalbu uruba Yurub bartamaheeda. Futuuxaadkiisa dowladdu aabbihii ka dhaxlay, aabbihii markuu caalam alislaamigii dhowaa mideeyey buu dhintay intii si ugu badnayd markuu mideeyey aabbihii, laakiin dowladdu ka dhaxlay ilaa 6 million iyo badh kilomitir bay ahayd, 6.557 square kilometers bay ahayd baa la yidhaahdaa. Suleymaan alqaanuuni dowla alcuhmaaniya markuu ka tegayna xawaalay 15 million oo kilomitir bay ahayd, 15 million oo kilomitir oo murabaca bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa muddadii uu dagaalka waday, dagaaladu isagu hogaaminaya hor socday 360 qalcadood iyo xusni buu furtay. 360 qalca iyo xusuunta ah dhufaysyada iyo dhulkii la geli jiray waagii hore. Af Soomaali qalcad maxaynu ku dhidhaahnaa? Waa saldhigyadan uu ku wareegsan yahay dhismuhu, dhisma aan faras iyo ciditoona ka soo tallaabi karin. Waa dhisma dheer oo magaalooyinka waagii hore lagu wareejin jiray oo laiskaga difaaco fardoolayda iyo dagaalada cidda soo qaadayso dhan. Magaaladu cunno ku filan hadday hesho oo ay albaabka xidhaan, cid walba way iska difaaci karaysay. Yacnii dhulkii caynkaas ee qalaacdii ama xusuuntii ama dhufaysyadii la samaystay inta badanna magaalooyinka waaweyn baa lahaan jiray iyo meelaha muhiimka ah. 360 ka mida buu furtay bay yidhaahdaan waqtigiisii. Muwaarikhiintu waxay ku tilmaamaan inuu ahaa acdamil muluk dunida soo mara mid ka mid ah, boqortooyinkii dunidaba soo maray kuwii ugu waaweynaa mid ka mid ah inuu ahaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu ka taliyaa cawaasimta maanta la yaqaano, caasimadaha dunida maanta la yaqaano: Athens, Sofia, Baghdad, Dimashq, Istanbul, Budapest, Belgrad, Qaahira, Bukharest, Sarajevo, Tirun. Waxaa maanta caasimad la sheegay intooda ugu badan leh ee Yurubta bari iyo Balkaniska ah ama caalam alislaami ah. Intaasuu boqor mar wadaha ilaa Tibriz laga gaadhayo, waa caasimadu Safawiyiin. Iran qaybteeda waqooyi bay ku taallaa. Waxaa lagu tilmaamaa waqtigiisii inay gaadhay dowladdii cuhmaaniyiintu heerarka ugu sarreeya ee dhaqaale iyo bulsheed. Guulihii siyaasiga uu gaadhay waxay xoojiyeen qaybta dhaqaale iyo bulsheed ee waddanku u lahaa. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin dib u soo nooleeyay mabaadi'il cadli wal qaanuun. Suleymaan alqaanuuni waqtigiisii lama odhan jirin, waqtigiisii as-Sultaan Suleymaan baa la odhan jiray. Waa dambe ay taariikhiyahnadu qorayaan baa waxaa loo bixiyey ninkani qawaaniintu jideeyay cadaaladda ku saabnaa daraaddeed baa loo bixiyey Suleymaan alqaanuuni. Reer galbeedku iyagu waxay qoraan Suleymaan the Magnificent bay yidhaahdaan. Suleymaankii weynaa ayaa la yidhaahdaa Suleymaan alcaziim kutub taariikh reer galbeedku markay ka warramayaan. Waxaa lagu tilmaamaa saltanadiisu inuu ahaa akbar dawla wa quwaha fil caalam qarnigii lix iyo tobnaad. Dowladdii dunida ugu xoog badnayd ee ugu weynayd buu ahaa. Sababtuna waxay ahayd bay leeyihiin mu'asasaadka cariiqa xeesha dheer leh uu sameeyey iyo ciidamada nidaamsan, hadday ciidamada madaaficda yihiin, hadday ciidamada lugta yihiin, hadday ciidamada farda yihiin. Waxay yidhaahdaan madaaficdii ugu waaweynaa dunida markaa ugu khatarsanaa dowladda cuhmaaniya baa markaa haysatay. Walidaalik ay reer galbeedku waxay ku sheegeen inuu yahay the magnificent ama grand turk bay odhan jireen, kabirul atraak, kii u weynaa Turkida. 64 sannadood baanu sultaan ahaa.
dhanka khilaafada marka laga eego waxay dhahdeen xawaalay al-khaliifa 80 oo kale, laakiin kuwa hore ka kaalay dawla al-Uthmaniya cid khilaafo sheegata aabihiiba ugu horeeyey awal wuxuun bay ahayn dawla al-Uthmaniya, laakiin khilaafada ayaa sheegan jiray al-mutawakkil cala allah nin la yidhaahdaba joogay qaahira oo magacuyaal iska ahaa markii tataarku ay jebiyeen khilaafadii baqdaad deganayd. Cabaasiyiinta ciddii ka hadhay waxaa la dejiyey maxay qaahira iyo qits iyo dhankan bay yimaadeen. Dabeetana magacuyaal ahaan baa loo magacaabi jiray khaliifka, laakiin waxaa meesha maamuli jiray boqorada mamaaligtaba maamuli jiray. Markuu qabsaday aabihii Masar ayuu qaaday kii ugu boqortooyadii ugu dambeysay ka jirtay khaliifkii ugu dambeeyey Islaamiga ee meesha jooga al-mutawakkil cala allah la oran jiray, markaas buu geeyey Istanbul uu uga tanaasulay bay sheegaan. Aabihii baa ah markaas Saliim baa ah dawla al-Uthmaniya awal rajul khaliif sheegta kuwii ka horreeyey salaatiinuun bay ahaayeen. Ciddii koowaad khaliifa sheegata waa Saliim, ninkani markaa khaliifu isagu dhaxlay Suleymaan al-Qanuuni, markaa isagu waa khaliifatu al-Muslimiin athani بالنسبه الى الدوله العثمانيه وخليفه المسلمين تي لبات marka la eego dawla al-Uthmaniya ahdigi 64 sano uu xukumeeyay wadankaasi waxay ku sheegeen inuu yahay al-asr al-dhahabi lid-dawla al-Uthmaniya baydada wa al-asr al-dhahabi asrki ama waqtigi dahabka aha ay soo marto dawladaasi